بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خارج شباب مكتب ديتك جوجتي هديات بان إني سلامي ولكن علي جامعة ومرنا بعديو كلانتي ونكسن إن بدن بان كلام مغنين استوزون نقد ونكسن خارج شباب مكتب ديتك جوجتين عاو وحن كهالي دونا دورشة صوماليا ما دام أن هاي قف مواد صوماليات وحن ربنا هنا أن كهذا الله دورشة صوماليا ماشي الله كلام مريو ما دام سيدي أفرتن كيس عودة ودن بي لوجشرو haddaba maadaama 15 May ay tahay maalin qaran maalin ummadda Soomaaliyeed maalin halkankii Soomaaliyeed ku xusan bal marka hore calanka Soomaaliya انت من قصو قدبنو هستي calanka Soomaaliyeed ilaahay dhulkeena wadankeena ilaahay noo farash qil gaway noogu furo ilaahay noo aan ka bariyaa 15ka bisha May insha Allah waxaan rajeynayaa inuu ilaahay noo soo saaro hoggaan caafimaad qaba oo ummadda Soomaaliyeed dalka Soomaaliyeed dhamaanteen lagu wada doogsado insha Allah bidmillaahi kariim qof kastaaba ha iska hadlee xaq Allah ba inoo dooriyo insha Allah bidmillaahi kariim ku khayr qaba 39 isku soo sharaxay madaxtinimada ummadda Soomaaliyeed marka laga reebo anigoo lacagtii iga habsaantay oo meesha ka qayb galin inta marka laga reebo 39 nin baa waxay yiraahdeen mid walba anuu igu fiican yahay anigana ay doorto meesha haddaan tagi lahaa xumale inay kaga soo dhex qaadi lahaabanayo ya al-Cadaali waa kaga soo dhex qaadi lahaa laakiin nasiib daro ma tagin anigu ilaahay laakiin waxaan ka rajeynayaa inuu ilaahay noo doono hoggaan cadaaliya biidmillaahi kariim laakiin haddaba waxaan fiirinaynaa haddaba 48 saacadood ugu dambeeyay social media waxa ka socday ololo yaab leh ka socday midda laani ummadda Soomaaliyeed mid baan inay weydiinayaa ninkan la yiraahdo madaxweyne Farmaajo ummadda Soomaaliyeed qalbigeega yaa ku dhex beeray horta dhalinyartii Soomaaliyeed social media ku jira 90% isagay maanta u saacabatumeen laakiin go'aanku halka kama go xagga Ilaahay uu ka go'a marka inta laga yimaadana dadka yara 400 oo qof ayaa gacanta gelinaya waxayna rabaan cid ay iyagu doortaan ay dooranayaan bal haddaba waxaan fiirinaynaa waxyaabihii ugu cajabta badnaa ee maalmahan ka socday social media soo noqo adoona wada madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo mudane madaxweyne xoogga dalka la'aanta waxa maaha aan kula jirnaa naf soo noqo waan kula jirnaa xoogga dalka Soomaaliyeed adiga la'aanta waxba maaha cajiib بالفيديو كان هذا إلى داو مروة توس فرماجة ما لدورت سواء قرت فرماجة ما لدورت ما هو فرماجة لما دور صدح بري باك هذا يبل توس سوكا انت فرماجة لقى دورنا يهودي يا فرماجة لقى دورنا يهودي كارو هذا الدي انت فرماجة لقى دورنا يهودي هدي له دوره واي كور هدي له دورته وان سويت هدي له دوره واي وسكورتي ما عيد بسردي ها
hooyo soo toos farmaajo ma la doortay maya lama dooran 48 saacadood baa ka hadhay inta la dooranayo waan hurdayaa بالفيديو كلنا دايلا داو شدنا لجوقتاي بح شدنا شهر صعدا دايرا شدنا لجوقتاي بح شدنا شهر صعدا دايرا ان شاء الله شوش كانوا نواشفع الله هي شبتي نبته شلت بوبتاي شوطه وصوده markale عجب waxaya wax ka badan ba social media ka socda dadkuna intooda badan waxay taagayaan maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee waqtigan xaalka xilkiisa ka dhamaaday haddana u cumaamadan mar labaad inuu isku soo sharaxo waxyaabo aad u fara badan ummadda Soomaaliyeed marka dadka social media ku jira marka la fiiriyo codadka ay qaadayaan 90% dadku waxay taageerayaan madaxweyne farmaajo anaga nooma kala dhawaa madaxweyne farmaajo iyo 38 kale ee isku soo sharaxayba anaga way noo siman yihiin waa muwaadin Soomaaliyeed waana qofkii ilaahay u qoray u baana qaadi doonaa laakiin midda meesha taala waxa weeye ummadda Soomaaliyeed iyo farmaajo qalbigooga maxaa isku xidhay waa su'aal meesha taal weeye waxaan u malaynayaa ummadda Soomaaliyeed maanta haddii cod la qaadi lahaa farmaajo cidina kuma manaha laguma wada hadleen laakiin maanta waxay gacanta ugu jirtaa tirayar oo xildhibaana xildhibaanaduna waxaba aad iyo aad u badnaa waxa weeyaan dadkii la rabay inay kala saaraan ee khudbadooda dhageystaan guryahooga iska hurdeenba inay nin walba jeebkiisa u buuxiyay marka horta marka hore xildhibaanada ummadda Soomaaliyeed ee metela 20 milyan ama dhowr iyo 20 milyan ee Soomaaliyeed waxaan u sheeganaa in ay haday gacanta maanta iyagay gacanta ugu jirtaa rabbiga in khalqay marka laga yimaadee haday gacantooda meel qaldan u qaadaan ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay ka faa'iidi maayaan hooyada Soomaaliyeed dalka Soomaaliyeed ubadka Soomaaliyeed dhammaantood maanta waxay gacanta ugu jirtaa xildhibaanka codkiisa bixinaya maanta gacantiisa ugu jirtaa war xildhibaano waxaan ku leenahay dalkan iyo dadkan iyo diintan u heeli ha ugu heelin shilin iyo inaad qof u sujuudo rabbi baa loo sujuudaa nacdali kuguma dhacday u heeli dalkaaga u heeli dadkaaga u heeli diintaada u heeli war dalkan innagaas kale Soomaali baa la yiraahdaa adduunkana qoobadaasan ku leenahay sabanka u qoran haddaba war xildhibaano maanta adiga gacan lagu siiyay 25 milyan ee Soomaalidana 300 iyo dhowr kaasa mas'uul ka amaanta u heeli oo waxaad ugu heelisaa dadka shacabku waxay rabaan iyo qofka aad is leedihiin maanta Soomaaliya dan buu yahay ugu heeli annagu maanta haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed gacantaydu ma soo gaadho inaan codayno ama meesha ka codayno
laakiin maanta codkaygu idinka wuu idin soo gaadhayaa awoodina gacantiinaan gelinay haddaad doorataan lacag haddaad diidaan dalka haddaad ka codaysaan diinta ilaahay baa naga kin qaban rabbiga khaaliqaan u dhiibanay allah naga kin qaban oo labada gamcood inaga qabada meesha qaar kale nudu insha Allah biidmilaahi kariim waliba ummadda Soomaaliyeed hoggaan baa wacad hoggaan insha Allah waa rajaynaya hoggaankaas inuu soo baxo xabaabka laga dhawrimo insha Allah biidmilaahi kariim inuu soo baxo waxay Soomaalidu rabaan waxay hooyooyinka Soomaaliyeed rabaan waxa dalkeena dan u ah waxa diinteena dan u ah insha Allah kaasa soo bixi doona biidmilaahi kariim ninka halka doorto halka ninka doorto Allah khaaliqan kugu deey Dalkaygu, dhiigayga darta u daadin